qaar kamid ah jaaliyada ingiriiska ayaa deeq lacageed oo dhan $4,000 ku wareejiyay gudiga dhagoolayaasha cabdo ayir ee magaalada burco cabdo axmed ayir oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda soomaaliland ayaa goobjoog ka ahaa waxaana ay ardaydu si dareen leh u qaabileen cabdo axmed ayir oo isagu ku suntan ka qayb qaadashada dhisidda iyo horumarinta iskuulkan waxaanay caruurtani dareensan yihiin kaalinta uu cabdo kaga jiro waana sababta ay maanta ula dhaceen inuu soo booqdo iskuulka oo maraya meel wanaagsan baashe iyo mustafa qalab oo ka mid a guddiga dhagoolayaasha ayaa ka mahad celiyey deeqdan waxaana ay sidoo kale ammaan iyo bogaadin u direen xukuumadda soomaalilan ee uu hogaamiyo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo marwada qaranka walaalayaal lacagta waana soo gaadhay dadka yurub jooga ee yurub inta kale jooga ama caalamka jooga reer burcow waxaan idin ka codsanaynaa inaad ku dayataan qolyaha ingiriiska oo iskuulka waxaa rabnaa inaan u samayno farsamo gacmood lacag badan baa ku baxaya aada iyo aada ayaanu cid kasta wax ka geysatay ugu mahadnaqaynaa aada iyo aada ayaanu cid kasta oo wax ku darsatay ugu soo dhoweynaynaa ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka ugu daro cabdo axmed ayir jaamaca bokor iyo maareeyaha hay-adda xiriirka cuntooyinka qarankan ayaa iyaguna ka hadlay munaasibadani mahadcelin aan ka mahadceliyo cid kasta oo iskuulka kan gacan ka geysatay oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waa waajib annagu iskamaanu dhisin laakiin qudrada ilaahay awoodda ilaahay iyo kaalmada madaxweynaha ayaanu ku dhisaynay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo marwada koowaad ee qaranka marwa aamine waris oo aan leeyahay inta kale ee yurub ku maqanina waa u sadaqa wacalaala wixii ay gashadaan iskuulka run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay ee hawshan gaar ahaan cabdo oo iskuulkaba magaciisa la yidhaah waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland alahay ka maareey ahaan inaan wax allaalo wixii aan la qaban karo iskuulkan aan insha allahu ku ballan qaado sidii fiidinka aan wax ula qaban lahayn nagaga soo aada inaanu ugu tabarucno iskuulka dhagoolayaasha ee burco ee cabdo ayir ilaahay baa mahad leh ma badna laakiin dee wax yari ma jiraanoo ka daremayso waxaan idiin sidnaa oo aan ku wareejinayaa haddii allaydmo odayaasha iyo khasnajiga aan ku wareejinayaa $4,000 qaar ka mid a caruurta dhagoolayaasha iyo macalimiintooda ayaa sheegay inay og yihiin cid kasta oo wax gashatay dugsigan dhagoolayaasha ee burco waxaana ay u mahadnaqeen cabdo axmed ayir xukuumadda soomaaliland iyo cid kasta oo taageertayba